raxmatullaahi wabarakaatu. khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira liibaan xuseen alcadaala oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha cadaaladda Somaliland. liibaan, ugu horreyntii soo dhawow. aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiinba. ugu horreyn liibaan, haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, xaaladda guud ee Somaliland sideed u aragtaa? wallahi xaaladda guud ee Somaliland waxna waa iska noole sixir bararkii basaaradda ku dhex shaqaysanaya. hase ahaatee dee Somaliland tii hore ka qurux badnayd, waddadase waxa weeye loo socdo waddo qalafsan ayay runtii u eegtay oo dadweynaha iyo bulshada iyo shacbigaba lagu kala diray. waay waddadaasina dee waxa weeye runtii waddada taliska imika jooga ama maamulka xukunka biixi hogaaminayo oo dadweynihii qabyaalad kusoo dhex daayey. runtiina dee cabashadu afarta koonaba ay ka yeedhayso beelaha oo waxa weeye afartii sane ugu dambeeyeyba bari ilaa galbeed ay dee waxa weeye darafyada isqabsatay cadaalad darrada. dadkaas oo dhammaantood buu ku baaqaya Somaliland la wada leeyay. hase ahaatee arrintaasi ay u ekaatay midow biixi dee waxa weeye dhagaha ka dabooshay. waa tahay, haddaan ku weydiiyo, bal ka waran, waxaad sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu guryo dhisanayo. arrimaha maxaad u haysaa? maxaad caddayn u haysaa? caddaynta xaajigu runtii way iska caddahay oo dee deerka weyn ee uu yiri madaxtooyanka dhisaya qoys baaba leh. taariikhda Somaliland iyo taariikhda Soomaaliyeed meelna laguma hayo madaxweyne deer iska deerta oo reer leeyihiin oo macruufa. dhul aad u fara badan isagii walaalkii Cumarba oo anigaba maaha ee dadyowgii waraaqaha ay maxkamaddu u soo saartay ay run ahaantii waxa weeye iyagu u diyaarinayeen, telefishinadana la hortaagnaayeen. dhisitaankuna waxay la mid tuuntay deerka imika dhisan bay la mid tuun daaruhu shirkadaha iyo waxaan macruufkina war jira wax ka. Generaal Dolaal oo hadlay waxa uu sheegay inuu cabasho ka muujiyey madaxweynaha Somaliland iyo generaalka guud ee ciidanka militariga Nuux Taani. arrinkaas sideed u aragtaa? arrinkaasi waa sidaa uu Dolaal sheegay run ahaantii. daba shan nin oo ilmaadeen oo isku qoysa oo beel ka soo wada jeeda oo isu markhaatiyo isu maxkamada oo isu garyaqaana oo aan xisaabina ka dambaynin. runtii Dolaal nin la dhayalsan kara maaha. waa generaaladii jabhadii sanam ka mid ahaa. waa nin qaab dhismeedka ciidanka qayb weyn ku lahaa. waa dadka ay bulshadu tirsato militariyan iyo maskaxiyanba. halkii laga tuujin lahaa maskaxda ay laga faa'iidaysan lahaa in waxa weeye mu'aamaraad iyo waxa weeye photoshop iyo codad la isu geegeeyey iyo sagal jad iyo farsamooyin la isugu diyaariyo isaga oo character assassination iyo magacdilid loogu diyaarinayo. arrintaasi waa tiisal iyo baartoona yeeran weyday. waaqacan kale uu ka hadlayna dee waxa weeye taabanaysa waa waxyaalihii afarta sane ugu dambeeyey. aniga iyo dadweyne badan baanu waxa weeye daadiinaynay waaqacaas in dadweyne u arkaan tiyo practical ah ayaa dadweynaha maanta hor taalla oo ay saraakiishu runtii sida tan waxa weeye u soo bandhigay. waa tahay, ugu dambeyntii liibaan, maxaad fariin u diraysaa bulshada Somaliland ay ku daawan doontaa ama ku dhageysan doontaa? bulshada Somaliland waxaan u dirayaa waxa qurux badan inaynu peaceful ku bedelno. taliskani waxa weeye runtii taariikhda Somaliland iyo taariikhda Soomaaliyeed baa lagu arag wax sida tan u dhaqmaya. kacaankii baa inoogu dambeysay. nin darajo u xidhaya carruurtiisa, nin dadweynaha iyo beelaha afarta koonaba kala dirahaya. runtii waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland iyagoo nabadgelyadooda ilaashanaya in ay kaararka qaataan, ay ka codeeyaan, iska fogeeyaan, iyaguna ay ilaashadaan nabadgelyadooda guud. waa tahay, kaasi wuxuu ahaa liibaan xuseen alcadaala. liibaan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siiso. waa mahadsantahay.